mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan balse si liidato looga fahmay xirada cilmiga kasmanafeedka waa doorka saaxiibadu ku leeyihiin nolosheenna wax iska caadiya ayay u muuqataa inaan si qotodheer loo qaadaa dhigin ahmiyadda saaxiibbadu noogu fadhiyaan dhinac kasta oo nolosha laga eego saaxiibadu waa iftiin shidmaya marka ay timaado farxadda saaxiibbada ayaa furo u ah haddaba halkan waxaan kuugu sheegi karnaa dhowr qodob oo muhiim kaaga dhigaya in aad hadiyo jeer qiimayso saaxiibbadaada saaxiibadu waxa ay kuu saameeyaan in ka badan inta aad garowsan tahay garwaaqso ama ka biyadiid saaxiibbadaadu waa kuwa raadeeya nuuca qofeed oo aad maanta tahay xitaa waxaad tahay natiijada ama midhaha saaxiibo aan in badan maanta kuu ahayn saaxiib kuwaasoo maalmo hore qayb weyn kasoo qaatay tabantaabada noloshaada saaxiibbadu waxa ay ku siin karaan nolol xirfadeed muhiimkuu ah waxaa jira xaglo badan oo saaxiibtinimadu kasoo aroorto sida kuwa kugu haga hilinka aad rabto kugu ilaaliyo farxadda aada u baahan tahay kugu caawiyo inaad naftaada si fiican u barato iyo kuwa ugu dambeynna inaad gaarto yoolkaada kuna noolaato nolol caafimaadle kaa kaalmeeya saaxiibbada caruureed waxa ay bilow u tahay habraaca waxbarashadaada saaxiibada caruurnimada aada isla soo kortaan waa kuwa kuugu muhiimsan waxa ay si ficil ah u og yihiin sirta hoose ee hibada noloshaada waayo waxa ay kula soo qaadeen tallaabooyinkii bilowga u ahaa safarka dheer ee noloshaada saaxiibbadu waxa ay kuugu saacidi karaan inaad qeexdo mudnaantaada helidda saaxiib kuugu fikir ah aalaaba kuma raadeyn karo inaad hesho saaxiib fikradahaaga iyo kuwiisa ay kala duwan yihiin haddana aad wada falgeli kartaan waxa ay kaaga filan tahay inaad fahanto waxa mudan iyo wakhtiga ay habboon yihiin waayo waxa aad kulansatay waaye aragnimada labada dhinac ee fikradihiina inaad saaxiib leedahay waxa ay kuugu kaalmaysaa inaad saaxiibo badan abuurato uma baahnid saaxiibo badan si ay nolosha kaaga caawiyaan haddana waa muhiim inaad saaxiibbadaada ay kuu yihiin kayd dahson oo hadiyo jeer dhinacaaga u soo dumi kara baro in adiga oo hilmaamin saaxiibbadii hore aad kuwa hor leh abuuran karto ma noqonaysid cidlo marka aad saaxiibbo leedahay cidladu waa laxaw gaar ahaan marka aad muddo badan wehel la-aan ku nooshahay sidaa darteed helidda saaxiibo waxa ay kuugu kaalmaynaysaa inaad fursad u helin mashquulka cidlada